hodan yaasiin toox yare ayaa haraad iyo gaajo ugu dhimatay saxariirka abaartu keentay ee deegaanka Higlo ee hoos yimaada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar sida uu noo xaqiijiyay xildhibaan Khadar Yuusuf Ahmed Khadar Jeesto oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynaba sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka warbixiyay ilaa 7 qof oo kale oo iyaguna arrintani u geeriyooday 7 la soo dhaafay isla markaasina ay saameysay abaarta ka jirta deegaanka gobolka Saraar ganacsatada qurbajoogta qulqulajoogta gobolka deegaanka Higlo cidii ka soo jeeda inay gurmad degdeg ah u soo daayaan oo u soo gurmadaan qofkii 8-aad ayaa hadda meedkiisii la soo xaqiijin oo aan u tagnay gaari markii la waayay gudaadkii Maxamed Shire ayaa imka soo qaaday meedkii oo Higlo keenay wax allaale wax meedka lagu meero lama hayo waan iskaga soo dhaqaaqnay waxaan u baaqayaa xukuumadda inay xaaladda wax ka qabato inay ummada u soo gurmato in ummada wixii ay u soo dhiibtay iyo biyo iyo baad meel ay kaga warunto cidii ay ku dhiibtay ay la soo hadasho xaaladdaas gobolka Saraar ka jirta barasa mooga oo golo dagaal mooga inay xaaladda wax ka qabtaan Maxamed Saciid Gaxnug Telefishinka Caalamiga RTN magaalada Burco